ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya oo la sheegay in lagu aruurinayay meel ka baxsan Soomaaliya ayaa soo goostay iyagoo gaaraya 7 ruux iyo taliyahooda. Qaar ka mid ah askarta ayaa sheegtay in muddo lagu xareynayay meel ka mid ah Kenya, loona sheegay inay weerareen magaalada Baladxaawa oo ku taala xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna ka sheekeynayaan waxyaabaha ay soo mareen iyo sababaha keentay inay soo goostaan. Haddii ka tagu weyso nimanka taliya u sheegayaa la shaqeeyo nimanka iyaga ah nimahada hore aad loo aqda baabuur laga soo saaray hukumiga ciidan fara badana baabuurkaas ayaa soo qooyay oo waranla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro. Hal BKM iyo waxaa saarneyd 8 ako halkaasaa nimaanay gudahan habeenka barimin kadibna duurka ayaa laiska kaana dejiyey. بعضهم يقولون شو بعضي وحنا وضع أي بنك بدها أيه بعض اللي لعب فيه هو بيه قال هذا اللي بدنا كي بعلق سنة يا أو وين إنه ما في بدنا كي نروح السوق قال لي إن ما تبغى صغير نحب إنه عنا يجتمع هنا عدو معناها كلا أو شد الشباب أو كلا شد الدور ذكر إنه مش الدور أو كلا دي إنه حدودنا أنه بيجينا إنه كين إنه كبعد وحين قط وحي إنه كل دور إنه الصومالية تحيي إنه معناها قيبة قيب قدراسي وتو كلا أو dowladsha iyo asbikin iyo kala soo sheeyay bacad arad makiin qaadan weeyay qoriyo aan dadanay arintan lama galisanayn waxa waardiga naga qabtay kinyati qoliba laga daadiyay gaari FCR aan lagu furay anagoo maxabiis oo sidoo ku xidhan ba waxaan la keenay halkan kinyada dhexda meesha loo madheera ka badii waxa la dhahay meeshan ninkii aan hadafka anagu awdanay aan yeerin ee weerarin Soomaaliya Soomaaliya bartan u dhaarnay waa bartan u dhaarnay waa bartan aan u dhimanno kan dhalkeeda lahayn ayaa lagu leeyahay waad weerareysaa waxa go'aanka iyo hadafka waxaan waa Kenya sidii darteed dalka ay dadka yale wax ku leelahay inaan anagu dugno duqeyno aan ku ayaarno ayaan diidnay haddana waxaa lagu soo dhaweeyay gacmo furan waxaa naga hor yimid saraakiisha markaan soo laanay ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed iyadoo gabadha gaashaban watay noogu imaaday xuduudka Kenya waliba ay soo galay seerka gudis iyaga naga soo qaaday meesha haddana waxaa lagu mahadcelinaynaa waa walaalaheen aan ku soo jeedinayna aan horena walaalaha weyn haddana xeedi hawaan la garab taaganahay sida iyaga ay noola garab istaagaan noola garab istaagaan waxaan waxa waxay danan shakhsiyadana oo ay wataan shakhsiyad ay wataan waxaan ummada Soomaaliyeed isku raacsan ma anagu waxaan cuntay mooyidi Kenya inay dabada naga riixdo iyo shakhsiyad ay wadato oo anaga dadkanaga iyo carruurtana iyo hooyooyinkana iyo gabdhahanaga iyo abaashin walaalana lagu diro oo la iska kana soo hormariyo anagu waan macnaheedu waxaan cuntay mooyidi tiye lahayd waan ka dhiibinay aniga 10 sano askari Soomaaliyeed aan ahaa haddana askari Soomaaliyeed baan 10 sano cadawgeeyaan la dagaalmay haddana diinteedii iyo dalkeeyii iyo calankeeyii inaan difaac mar walba diyaar baan u ahay waxaan dawladda Soomaaliyeed dibash caalamka u sheegay Kenya oo fargelin 10 sano nagu haysay aad muddooyinkan dambe dadkinaga iyo dunidana iyo dalkana ku soo duushay haddana inaan ka celiyo oo u dhinta dalkeeyaan diyaar u ahay waan gaashala dhaxay Uusmaan Xuseen Umar kanana tirsan ciidamada daraawiista Jubaland ayaa sheegay in loo sheegay isaga ciidamadiisa inay weerar doonaan Baladxaawo kanana tirsan gobolka Gado waxa uu sheegay inay joogaan ciidamada dawladda Soomaaliya damiirkiisuna uu siin waayay arintaas waxa uu sheegay taliyaha inuu la soo goostay askar dhowr ah waayo jabhanimo markii aad wadaninimadaada kula dagaalamayso hadii aad dhimato xitaa gudkood qabanaysa haddii laakiin aad aan wadan yahay dhimatid waxa noqonaysaa doofaar midka ugu xuma hadda waxaa laga soo kaxay degmada Ceelwaaq anigoo ah gaashaan la dhaha ciidamada daraawishta Jubaland waxaa lagu yiri waxaa tagaysaan Buulaxaawo go-heedka waxaa bixin doona Axmed Madoobe isaga ayaa imaanaya markaas go-heedka uu yahayna aniga aqoonsi uma lahayn waxaa la keenay Bayoole Bayoole markii la keenay waxa dhalinyaradii si joogtay ayaa la sheekaystay saraakiil si joogan waxa lagu yiri meeshan waa Bayoole go'aanka aan ku joogno waxa waa Buulaxaawo in aan qabsanno dib u qabsanno Buulaxaawo waa shabaab ma haysto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysto waxa u diray calanka shanta gees ee buluugga ah sharafka Soomaaliyeed ku samrin yahay isma lahayn calan nooc kale ayaa dalka ka soo bixi doona waxaa la inkiri doonaa calanka buluugga ah calanka buluugga ah ninka uu kula sitaa wuxuuna ku dhigay waxaan weerareynaa Buulaxaawo Buulaxaawo Al-Shabaab ma joogay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wata calanka buluugga ah kadib go'aan waxaan ku gaaray
anigoo ah saraakiisha ciidankaas ka tirsaneed in aan la soo baxsado ciidankaas wixii tala ah iyo arrin ay naga dhexayso oo taladeeda qaadanayo go-aan soomaalinimo iyo waddaninimo ay ku dheehan tahay in aan go-aanka ani aan laleh ka dhaadhiciyo aan la baxsado ayaan go-aanku gaaray. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan soo dhaweysay ayaa goobta ka hadlay. A B A la cabti runtii waa wax aad iyo aad runtii damiirka qofka soomaaliyeed uusan qaadan karin, qofna uusan yeeli karin. Marka way ka dhiidhiyeen, way diideen oo kun hadda meesha joogo xiriiradaasina la sameyno meeshaas ka soo saarno maaragtay inaan ku guuleysanay maanta diyaar u yihiin inay dalkooda maaragtay u shaqeeyaan hadafkii shalay qoriga u qaatay inay maaragtay ku sii socdaan runtii ay diyaar u yihiin maanta. Marka waxaan leeyahay cid walba oo ku soo duusha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed way fashilmaysaa runtii, ma guuleysanayso hadafkaasna ma mira dhalaayo runtii. Waxaan leeyahay cid walba ama kuwa meesha joogo ama fikirkaas ku qanacsan runtii waxaan leeyahay kuwa taariikhdan xusi doonto, yaa taariikhdan xusi doonto. Qofka kolley wax baad cuna afkaaga waa jeexan yahay oo irsaaqadan Alla subxaana wa tacaala qoray wax sharaf leh inaad cuntaa fiican. Kolley waad noolanaysa cimriga intaad nooshahay oo maalmaha ah inaad cizi karaano ku noolaataa fiican, laakiin inaad dulli ku noolaato dalkaaga maaragta iibsatid dadkaaga iibsatid waa wax runtii xanuun badan, waa cudur xun oo runtii qof uusan aqbali karin. Laakiin annaga haddaana ciidamada qalabka sida runtii waxaan diyaar u nahay runtii cid walba oo soo hajuunta sharafkanaga oo soo hajuunta jiritaankanaga oo ku soo xadgudubta runtii ciidanagii calankanaga inay aqwaaqe xumo kala kulmaan, inaan dareensiino yaa kureed inaan dareensiino, cadaab inaan dareensiino runtii gacan biraan ku qaban been ma ku dhici karaan, ma imaani karaan, ma awoodaan runtii yaa ma awoodaan, ma ku dhacaan xaqiiqdii, ma soo weerari karaan deegaankanaga dalkanagana ma maaragtay ma imaani karaan. Isku soo dhiibataanka ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Jubbaland ay ciidamo isku keenayeen deegaano xuduud la ah Soomaaliya, taas oo mar hore dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya ciidamo ku soo daabulayso magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. محمود عاد راضية تلفزيون كاسيتي جوهر.